caqliga fartuunay waxaan wax caqliga gelaya fartuunay maahee dadkan waxaad u gudbinaysa wax caadi walaal u gudbi nin baa hudheel ii raacay adiguna waan ku faansana asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu asxaabta sharafta iyo karaamada gabla meegsta adunida ka nooshu walaalkiin cabdulaahi ka daawarsana waa qiyaas tv dhammaantiinba soo dhawaada muddo dheer smaynaan maqal smay arag kolley howlaa iska jiray intiini horey la socotay dhammaanti waxaan ka codsanaya haddii aad ku cusub tahay inaad maxay tahay subscribe-ka noo saartid share tayo lectrano raacis taasoo waxa weeye waxay ka taraysaa wax waxaan isoo gudbayna wax ka taraysaa hadalkiin ku badima maanta waxaa inii hayaa bilcaqligeenna qof caqligeena hadaya ayaa inoo hayaa waa muuqaal gabadh maxay tahay youtubera oo la yihaha maxay tahay fartuun la yihaahdo oo waxay ka sheekaynaysaa buu yahay waalidii casayd cabdigood sheegi jiray waalidii casayd cabdigood ayay ka sheekaynaysaa nin baa halkan cuntay yiri nin ku badi maayo laakiin bal wada daawana haddaan qaldanaya qabta soomaalile maxamed haddii qaldantay inaga qabta dee horta marka hore gabadh waa gabadh libaaxada waatan rabtaa laakiin maxaa mataqaanaa anigu waxaan ahay libaaxad arog keer kamerad hadday iga danto waan bilaabaynaa xoogii qasab marka kuwaad horta waa libaaxad inantu kamarada hadday baktida dan waxbu ma aragto muxma taas waan soo dhaweynaya libaaxad tay libaaxnimadaada waan soo dhaweynaynaa waynu ku soconaynaa eemaka waxaynu daawanaynaa waalida casarka bilaabaysa halkan ila daawada ducaysantaan waxay tiri magacaygu waxaa waaye ladan wiil baan israacnay inaan shukaansano waxaan aadnay casho cashadii markii aan dalbannay sheekada si fiicanay u socotay kadib wuxuu yidhi cashadii markaan cunnay ma rabtaa in aad dalbato dessert anigu waan dalbaday waxaa iri waxaan rabaa cookie dough cookie dowgii aa la keenay asaga wax muuna dalbanin miiska naagta markay keentay wuxuu igu yidhi dhexda maxay tiri nin baan cunto wada dalbannay hudheel baanu soo wada gallay dhexda soo dhig buu yidhi wuu ila cunay wuu ila baabiyey markuu ila baabiyey kadibna wuxuu ku dhuftay malgacaddii buu igaga dhuftay maxay tahay malgacaddaydii suri iga kacdee maad iga kacaynin caqliga fartuunay waxaan wax caqliga gelaya fartuunay maahee dadkan waxaad u gudbinaysa wax caadi walaal u gudbi nin baa hudheel ii raacay adiguna waan ku faansanay filikaago waxaan ku yihi xaggaa maxay tahay dad baa cunto isku iriyday iyo waxaa waad ka sheeksheekaysaa hal mar waxaas ka sheekaysaa dadkan aad wuxuu sheegaysaa waa dad kaa caqli badan walaalo dadkan waa dad kaa faham badan dadkan waa dad kaa aqoon badan baa ku jira marka walaal waxaan aad gudbinaysid dadka wax caqligooda gala ha noqdo walaalo aynu ku soconna weli mid kale wax kale ini haray mid la mooday inuu hadlisa uma hadli jirin san caw kii cabsalaantoon umay hadli jirin umana hadlaan ila daawada inaad ila talisa ayaan rabaa abaayo inaad soo qaadatid isku day walaal waa soo qaatay jazaakallah khayr inaad igu aamintay soo dhawow waxay ku bilaabanaysaa sida tan waxaan isjecleen gabar yaraanteena iyada way i jecleed anana waan jeclaa dhibka jiro wuxuu ahaa iyada inta ay i jecleed iima sheegan jirin oo waxay igu tiri waan kaa baqi jiray anna gadaal ayaan ka jeclaaday oo ayadaa markii hore i jecleed muddo sidaasaa u ahayn iniyadda iga saartay anna markaas ayaan jeclaaday iyada waxay samaysatay jeceyl kale iyada jeceylkeeda iima sheegan laakiin ugu dambeen aniga ayaa u sheegtay jeceylkeega laakiin waxay ku soo aaday xilligii ugu dambeeyey ee arooskeeda la qabanqaabinayay ugu dambeen waa la guursaday sanad kadib way ay kala tageen hal cunug ayay wadataa muddo kadib ayaan isxariirinay oo anaa xariiriyey waa sheekaysanwaxay u akhrisaa tabtii idaacadda b b cda wallahi kuwa b b cda warkasaan u akhriyan wallahi bii nii sheegi maayay af soomaali bay akhriyaysaa qofkan ereyuu qaldi karaa soomaaliga waad ogtiin dadku inta badan ereyaa laska qaldaa ereyaa lasoo gaabsadaa iyadu waxaan gaabsiga way fahansantay maxaa kata waxaan la dheeraysanay way fahansantay wax ay waxaan o dhan iyadu way garanaysaa ogow inan tanayna qurbahaad ku kortay uk bay ku kortay weliba ingiriiska ku kortay inantay af soomaaliga saan u akhriyaysa waxaantay soo diyaarsatay iyadu oy qoraalkan soo dhigatay almaskixiyantulmaskixiyan intay soo diyaarsatay ayay noo haysa mase hore walaashee nimco aad iyo aad baan walaal nimco maxay tahay ninka wuu isilciyey habeenkii beerkuu igala bixi jiray hirxun buu igu dhufan jiray saacadaha dambe aniguna kadib kamaan yeelin laakiin markii dambe waxaa tiri hooyadaa u sheeg hooyana waxay ugu tiri waxba dadka ha u sheegin waa filmo noocaasa dee fartuune walaal caqliga waxaan geli maayo dadka waxaad ka iibinaysa ka jooji oo wax dadka caqliga gala dadka ka iibi waxaan ilan dadkan waa dad caadiya kusoo eegiyey aan ku soconna weliba tageen hal cunug ayay wadataa
مدة كدب أيان إسحريرني أو أنا حريري وعشان كيسني سيدي لبقف وهذا إسحيسان صو أنا أهان وأجعل هاي أيضا سيدي إيشكتي وإجعش هاي وحي إجوتري علف أيان إسكول هين مكي لكن وحول بوح أم قضان سوى ناكسن هذا أو مرة أي سوى الكرمي نضي وصدح دقيقة أنا هالمرأة مسيوي مركاسي كيسة مركا كيسي سرقناي كيسة وحي وزيري إن يلي مايو مركاسو كيسة دنائي على علي عقليك أمد جيلي مي سفرتونين عادير والله بأن جيلين وبالله بأن جيلين نجد أو حنا نروح والله نروح المشرقين صين عادير نجد إله ما كل شيء عادير وحرون ضف كنا عادير وشيء وأنا كنت دعوانا وأنا كنت داوتشرني لكن هما يقول بعد يسوي سيدك وراكن عاش هالكم مرتب كيسة هالكم مري والله بلا طلعنا روح روح عقلي قلي ماها إذا ما تبون والسلام يا مرة بعد مرصد حاضبة إن أنت أنا فرطون وحوي وين داود شري وأنا خو حنا لكن قرما وحني والله ما يريسان يسوا إن هدات كيش برام شغل سوق اللي سبسكرايب كلك تناصر إذا ما تبون والسلام يا حريستي بكل كنها عطو هذه ضاينو